السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنوص عليك كورس كيني ODK عمدات كولكشن كا أوبن داتا كيت هذا سنة أبلكيشن كا أوبن داتا كيت 10 كيني أفراد أما قيبتي أفراد إن شاء الله بعاو قد قلنا هلكا 10 كان كلا سعودتين ودم إنستيوت دم فو إدوكيشن أن ريسيرش إنستيوت waxaan isoo jeedinayay anigu ah maxamed xad faarax asharkan caa wax ku koobnaan doonaa ODK aggregators creating an account with kobo uploading form to kobo waxaan sameysanaynaa account oo server ah sidoo kale account kaas waxa ka sameysan meesha ka sameysanaynaa kobo collect oo kobo toolbox kadibna foomka aad diyaarinay su-aalihii aan diyaarinay baa xagga ku upload garayn doonaa kadibna maxaa la oran jiray sitinka iyo waxyaalahaas la fahmi doonaa proceskiina socday saan buu ahaa inta caawa korskeenan ku saabsan yahay casharkeenan ku saabsan yahay caawa intaan waa foomka aad diyaarinay sida aan ugu upload garayn lahayn aggregatorkeena ama kobo ama serverkeena sidii aan foomka aan diyaarinay su-aalihii aan diyaarinay aan ugu upload garayn lahayn aggregator haddaa isla fahanno waxa weeye waa server kaasoo dhaatadaada ku diyaarinaya ku kaydsansid dhaatadaada ku kaydsansid sidoo kalena waa ku diyaarsan kartaa qaab manuala meeshii aa ugu soo diyaarinaya excels meesha uga soo diyaarinaynay su-aalaheenna halkan waa ku diyaarsan kartaa oo aggregatorka dhexdiisa waa ku diyaarsan kartaa practicalka isla arki doonaa hadda waxaan isla fahmi doonaa sidii maxaa la oran jiray dhaatadeena aa ugu upload garayn lahayn maxaa la oran jiray aggregatorkaas dhaatadeedii aan diyaarinay ugu upload garayn lahayn si aan maxaa la account samaysan lahayn si maxaa la oran jiray mobilekeena aan ugu xiri lahayn si aan dhaatadii usoo maxaa la oran jiray aan maxaa la oran jiray dhaatadeena ugu soo dhowlo garaysan lahayn sidii qaybta kowaad aan kusoo sheegnay waxaa jira aggregatoro oo kala duwan qaa kamida koobaa kamida oona kamida fumhabaa kamida marka qaybtan waxaan focus ku saari doonaa waxaa la yiraahdo koobo insha allah kuwa kalena waa lamid akoonka sidii loo abuuro akoonka waxaa ka abuuranaynaa meeshan la yiraahdo koobo toolbox akoonka qaabkan oo abuuraysaa maxaa la oran jiray websiteka marka soo kacisid create new account baa oranaysaa ana account baa oranaysaa oo buuxinaysaa kadib maxaa la oran jiray sameynaysaa wax la yiraahdo marka buuxisid faylkii baa soo upload garanaysaa new baa tagaysaa faylka soo upload garanaysaa kadib upload baa new baa tagaysaa upload baa tagaysaa filmka soo upload garanaysaa meeshaas waa uploadkii meeshaas waa faylka markaa from scratch waxaa laga wadaa scratch yacni siira marka ka bilaabaysa adigu meeshaas ku baalgaraynaysid halkan kale maxaa la oran jiray marka foomka as url loo soo gelinayo marka baa kuwa kale adeegsadaa marka foomka soo upload garaysid oo upload tirahas deploy baa haddana oranaysaa kadib maxaa la oran jiray sitetabkii waxaakan ku arkaysaa yacni wixii kale aa ku dardisan kartid bili select country kastoo ah halka xagkal kusoo dooranay xagkal kusoo dooran doona insha allah qaabkan iyadana waxa weeye wixii kaleo aa kusoo upload garayn kartid haddii ay noqonayso maxaa la oran jiray waxyaala kale hadaa ku dardarsanaysid insha allah practicalka uwada gudbanaa practicalka waxaa tagtaa waxaan leenahay kobo toolbox baa taganaa leenahay nofr kobo toolbox waxaan leenahay hoos ba usoo deganaa waxaan leenahay create an account waxaan leenahay magaca qofka diyaarinaya authorka waa aniga maxamed ersin faarax organizationkan waa maxay waa dhamme
institute. Username can gather on a honorary dummy. Data is a girl. How bagadana? You want come hagadana? Demo. What dummy? At gmail.com. gmail.com. Sector ka handarana. Education and higher education country of Somalia. Password bahaga kishana. Password kamar kala haga ngalil nasana. Kituba halena create. marka wuxuu noo diray activation code wuxuu noo diray emailka aan ku sameysanay emailka tagna markii emailka waxaan halkaan noo furayay activate barana marka activate kareyno hadsaas aan ku sameysanay ahliiraado aan sameysanay saas aan ku sameysanay account keni oo koob collecting aha ee baa sameysanay waxaan noo dhiman in aan sameyno wax liraahdo in aan faylkeeni aan diyaar sameyso upload gareyno insha allah marka next part video kusoo soo dheeraa next part insha allah videoga xiga baan kusoo upload gareynana haduu laa yiraahdo faylka aan diyaarino insha allah wasoo wanaagsan.